وأنا برنامج حساب بدن إسكاك عشدين بنكي عالمي جاه بريمير باك يو وزارة إسكارسين تاي تكنولوجيا دا إيه سومالي لان وبرنامج حساب بدن أو كو ترتمي دونا دالير إيا قويها ترى بدن أو كو كلا قولي سان دولا شداد يو تبقون أو دولار لعاق غاريسا أو لوغو تلا قلي إن دالير تاسي لسيو حالاوركا ليما دا بلانتينوا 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 بقول كيبا بقول بقيو قالن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو ونايسان داود يكسو دوا دا برنامج كحيساها بضان ترتك هالابور كتكنولوجيا دا سند كالابادوكون يكوبي لباتن برنامج كان أوه برنامج لوغو تلقالي دي رجلين تا أقوييهان كي يدن يرتك لدوان قودهان با قوبلادة كالدوان سوما لان إدن أي إسلامار كاسينا برتاي أقوان تا تكنولوجيا دا أيا وحا فلونيسا إسلامار كاسينا مال قلين يا وزارة إسكارسين تهي تكنولوجيا دا إيا بانكيغا عالميغا بريمير بانك وانا برنامج أي كو ترتمي دونان دلير إيا قويهان تراب بدن يو كو قوليسان دونا لعاق غاريسا سيداد يو طبانكون أو دولار أو لعاق تمريكان كاه بني آدم كوبا بلوغي سيهوري وحباهي قبي براشيو ببكي يو كاقا بوكتي باقي نواه برشدادت وينها إلا باهي آيو لبالاري آي إلا باهي آيو لبالاري آي بلانتينوا بقول كيبا بقول بقايو قالن lagu baratama waxaan marayna barnaamij qaybi ugu xisaab badnaa waa qaybti practical ka ma ay tusoo taabsi adeegyada iyo barnaamijyada hindiseen aqoonyahankaasi dhinaca technology-da halabuurka ka sameeyay ayaan dib u bilaabi doonaa in si tusoo taabsi aan u daawano tartanka halabuurka habeenkan caawa waxa tartami doona saddex group oo la yimid dhinaca halabuurka technology-da casriga saddexdaasi group waxa kala yihiin ama ay la magacbaxeen kooxa Soy Smart Solution ساعد صفتي يسدو كلا سومالي كودريس وحن يوري دونا كوحدي ووريسي او لبدي ستيتش ورا مرتي ستيتش ودي سدحادنا مران كوحدة صوي سمارت سولوشن وحن شالالك هنا يمادان كدبنا اي بلطسان وحي اي سمين ايان او دادكو يلا داوضان وصور دوين ايا كوحدة صوي سمارت وحن شالا سعب كنت كسولو ويسان برنامج كيقل وحكو انكو سابسيني هاي وسارد دا وحبرشدا كارهان xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka qaranka saaro sheegnay laba qaybood kala qaadayna qayb waa arminki qaybna waa qaybtan ugu talagalay inay ardaydu imtixaanka ka eegtaan aan hadii qaybtan aan ku horayna ardayda oo aan eegno haduu ardaygu tusaale ahaan kale mobil isticmaalayo qaab ku soo bixi lahaa oo kale aan wani horo sheegnay waa responsive oo ardaygu markuu mobil isticmaalayo sidan buu ka doonaa insha Allah aan haduu dugsiga sare u yahay oo ku dhufto oo dhaw dugsi sare aanahay imtixaanka ma rabtaa inaan eegto waxa uu soo baxayaa qaabkan aan ilaa uu halkii wax galiyo buttonkan active ma noqonayo oo waa disable wad aragtaan marka hadii saahanka roll numberkiisa uu garanayo oo kale oo uu galiyo roll numberkiisi oo dhaw ii raadi waxa halka soo baxaysa natiijadii uu imtixaanka keenay oo celceliskiisi iyo grade-ka uu keenay inuu baasay inuu dhacay oo kale magaciisi magaca hooyadii iyo maadooyinka wuxuu keenay meel kale ma gali karayo oo awood u maray inuu meel kale galo haduu menu ugu tago oo home ku dhufto wuxuu dib ugu noqonayaa maxay interface-ki hore ardayda lagu talagalay marka kaas si kooban waa ardayda hadii certificate-ka verification ku sameeyo tusaale ahaan kale ogaanayo certificate-kiisi oo kale isna waa responsive oo wuxuu siinayaa hab aan haduu roll number-kiisa garanayo oo kale ama certificate number-kiisa uu garanayo oo kale ayuu ku yeegayaa tusaale ahaan oo kale haduu eego
رول نمبر هذا كو إيجو أو ده إير رادي حق تيدي and أحبوا صبيح بيان سببته هو حق هذا رول نمبر كه مركاتا مركر رأي أبو on رادي ده هو صبح هسا حق تيسي أو فريفيكاس كر أو إنتو هايستي ماشى أو كده شيء يوم ما حق تيسي أو ميسترن كاسي وحبك أرضي مركو إيجانا يو موبايل هان واستعماله يو ايغيو هادو كمبيوتر استعماله يانا دو اسك عادي سيدا عادي هادو استعماله يا او اي فود هاي واي قيبت ارمينكا وقيبت اوغو بلاران سيستمكا هادان غلو هادان غلو داشبورد كواكن مركا وحكو كوبيا هاي سيدا لو مرحلة دوغو مهمسن انا دو انجليسي ارددي يانا سوحر سيد امتحان كودي ابلور كسمي سيد اضو اكسل استعماله يا لكن السيرتيفيكيت كا يعني تيجدو أوتوماتيكال وحكي قاعدنا سا إن حقنا حكت هم كلا سوق ألود غريو أي حكت حقنا كي يمان سا مركا هدا عم كنت أرد دوك سك سارو أكله إن ليس كود واكن مركا عيدو دي يو حكت هو ديو ماسترن واتن إن ما نو ولا ودي قلين كرتا وانا سو إمبورت قرين كرتا حق هذا أرد دي سوق قاعد إكسل ماسترن هذا سوق قاعد يو مركا هدي عن سو بروس غريو دي وين قلين تأرد دو أكله dugsiga sare aan soo qaaday xogtoodii wixii siinaya brief your batch wi siinaya sheegaya inay ma isku match gareysan yihiin waxaan xareenayaa inay sax yihiin hoos baan u baxayaa waxaan leeyahay xogta ay xaree warsasku ku sameeynaa xogti markaas si fudud ayuu ku xareenaya oo uu ku sheegaya maxay inta record xareesay hadii ay wax khaldan yihiin oo kala halkaas ku koornaya laba record ba ayaan xareesmin oo khald ku jira hadda niyo import dhahay min kamid cusub uu ku sheegayaa faylasha lagu ogol yahay inaad ku soo upload gareen kareyso meesha kaas waa diiwaangelinta ardayda sidoo kale manual waa loo diiwaangelin karaa oo form waa laga buuxin karaa hadii loo baahan yahay in laga diiwaangeliyo oo kaas waa manual and hadii imtixaanka aan eegno la soo upload gareenayo aan ahna imtixaankiisa dugsiga sare soo upload garee arday hadda aan diiwaangelin oo kale isagana waa sidii laakiin wuxuu dheer yahay total key iyo maadooyinkii iyo wixii oo dhan oo keenay qofku in la soo xareeyo marka kulli dabcan excel baa lagu kaydiyaa ka badba lagu soo upload gareeyaa systemka marka asagana import baan leeyahay isna sidoo kale waa soo import garan kartaa xogtii waad gelin kareysaa qaybta labaad ee iyaduna muhiimka waxa weeye inaa verification ku sameysid shahaadooyinka oo qofku ardayga ahaa oo verification ku sameeyo shahaadadiisi oo dugsiga sare oo kale in la hubiyo oo kale marka ardi kasta waa la hubin kara iyadoo loo raadinayo roll number certificate number wax kasta lagu raadin karayo aan filter dhaho aan raadiyo roll number kaas raadi ma lahayn keligii ayuu isoo qabanayaa oo maxay certificate kiisoo kaliya marka dee waa raadin kartaa search buu leeyahay sorting buu leeyahay xidhan buu leeyahay ribodadii buu leeyahay abaad ma santahay waqti ayaan nagu simin intaas inaad ka sii badiso waxaan jeclahay in aad si briefly ama si kooban xogtaadii u heleen gudiga barnaamijku waxa uu marayaa meeshii ugu xisaab badnayd waxaan u yeeri doonaa kooxda saaci softi oo yana halkan ima doona kadibna barnaamijkoodina la wadaagi doonaa inaan tusi doono nidaamkii ay wax u sameynayeen haddii ay tahay diiwaangelintii dhirta iyo barnaamijka ay ku caawinayeen wasaaradda deegaanka waxaanu ka hadlaynaa environmentalka ama wasaaradda deegaanka ayaanu sameynay system waxaadna tusi doontaa bal adeegyada sameysay iyo systemka uu qaabka u shaqeynayo bismillaah sidaan markii hore idin wadaagay systemka wuxuu ku koobanayaa user iyo role isbuu yeelanayaa user kastaaba role buu yeelanayaa sidaad sheegteen department-nadii aan idin wadaagnay waxa kamid ah HR-kii waxa kamid ah assets-kii ba kamid ah waxa kamid ah duurjoogtii ba kamid ah waxa kamid ah halkani expenses-kii waxa kamid ah planning-kii xaggan waxa weeyaa waa department-kii halkana waa degmooyinkii gobolladii en hadaan ku soo noqdo halka ugu horeysa oo employee-ga ah en xaqoonaha shishe aynu arkino waxa uu ka kooban yahay filter filter kaayo ina siinaya inaynu ku bo inaynu ku baari karno by degmo by gobol iyo by department ba hadaan qof ku daro already aan halkan kaga daro user kaasi wuxuu leeyahay user ka waa la qaatay halka waxa labkii iyo dhidig iyo number kiisi halkana waa active ka u yahay arkaysa
halkana waxa weeyaan shahaadooyinkiisi xagana waxa weeyaan date of birth kiisi halka waxa lagu soo la soo laga soo saaraya wax la yiraahdo shahaadadiisi baa la soo upload gareynaya halkana waxa weeyaan viral kiisi lacagtu u qaadanayay halkana waxa weeyaan department ku yahay MHR ba department ku yahay halkana waxa weeyaan gobolka isagoo ku xidhan degmada marka waxay ku xidhnaanaysa kolba waa dependency ba isku yihiino gobolka doortay degmadiisi ba soo hoos galeysa okay waxaan doortay marood jeex awdal baan doortay togdheer baan doortay ka baan doortay halkana waxaan gelinaya wax la yiraahdo sawirkiisi okay halkan waxa weeyaan waxaan sameeyneynay in qofku user-ku ugu soo galo online uu sameeyo verification ama uu fingerprint uu saaro waxaan u baahanahay si ay taasi u hirgasho inuu user-kan u yeelan karo laba shayba ugu soo gali karo inuu ku soo gali karo اللهم صل على محمد ان يوزر كن يا باسورد كي سبو غو سو غلي كرا اوكي اوكي اوريدي marka hore default wuxuu ku haysta by user ba default uu siinay si hadii uu qofka uu ka degdego uu u dhameyn karo laakiin qofkaasi ilaa username ka ama loo sheego ma gali karayo okay and marka intaasii dhameystiranto wuxuu siinaya qofkii submit buu siinaya dhamaan data di waxa uu soo galeysa halkan iyadoo noqonaysa inuu gobolku eego kuna eega degmooyinkii qaybtana waxa weeyaan attendance-ki attendance-ku halkani waxa ku jira attendance-kaas wuxuu leeyahay halkani waxa weeyaan time in time out laakiin halka hoose oo ah as a data-da waxa ku jira wax la yiraahdo latitude iyo attitude taas oo aan ugu tala galay kaba soo qaad qofba isagoon iman xaruntii ayuu wuxuu soo galay system-kii buu fingerprint ka soo saaray maxaan ku garanayaa inuu ka soo galay wasaaraddi iyo in kale waxaanu sameeynay inuu sameeyo latitude iyo attitude isagoo ka soo qaadanaya dhinaca isagoo isticmaalaya location-ka GPS-ka qaybtani waxa weeyaan qaybtii asset-ka halkan waxa lagu dawaan waxa lagu wada diwaan gelinayaa dhamaan wixii asset-ka ay leedahay wasaaraddu oo haday noqoto filterkii halkan baa laga filter gareynaya wixii VI-da wixii nooha wixii dhamaantoodba halkan baa laga wada eegaya dhinacani waa dhinacii duurjoogta expenses-ki fuel expenses-ki marka qaybtana waxa weeyaan qayb aynu sameyn karno inaynu range ku eegi karno maalinta ilaa inta u dhaxaysa aynu ku sameyn karno aad baan kaaga mahadnaqay waqtigaagii qaali ahaa inaad uga faa'iidaysatay inaad ku soo bandhigtay barnaamijkaasi waxaan jecelahay in aad ku rajeeyo inaad guuleysato aad baan ku sii dhoweynaya waxaanu yeedhi doonaa kooxdii u dambeysay Somali Coders inay halkan yimaadaan iyana si practical u soo bandhigaan wixii ay sameeyeen systemkayga waxa la yiraahdaa online birth certificate system systemkayga wuxuu qabanayaa waa system lagu diiwaangelinayo carruurta dhalan doonta insha Allah una sameyn doona shahaadooyin dhalasho waxaa istaan muddo 5 daqiiqo ah waxaad uga faa'iideysan doontaan barnaamijkiina si practical ah oo la taaban karo inaad tustaan nidaamkaadu sameeyeen qaabka dhalashada iyo isbitaalada aad ugu adeegaysan ay bismillaah anoo ka faa'iideysanay waqtigayga oo soo bandhigay system-kaaga oo laba qaybood qayb user soo dhaqtaa dhaqaatiirta iyo xogta kasoo gelinaysa qayb arminno laga maamulayo magaano ma kor isku dayna qaybta users ka hospital-ka loo hospital-ka sida username iyo hal si password ku soo galo oo loo sameeyay marka hadaan imka dhaqtar dhaqaatiirta kamid oo kale user-kiisa oo kale aan isku dayna galo qaybtan oo qaybtii home-kiisa oo qaybtii xogta kaarkii xogta soo geliyay uu kana maamulay xagga ugu horeysa hadan taabto bottom-ka wuxuu ku tusayaa halkaas waa halkii laga soo geliyay IDs waa qaybtii shahaadada ka soo gelinay imka hadaan isku dayna shahaadada soo diiwaan geliyo xaggan waa waqti ku dhashay tusaale ahaan waqti ma soo qaadan karnaa anoro karnaa to xaggan gender-kii buu kala dooranayaa hagaan magacii baad gelinaysaa waqtigaan oo ka faa'iideynaya magaalada ku dhashay oo kala sheegaysaa hospitaalku ku sii dhashaa sheegi kartaa ilmaha weydkiisa sii sheegi kartaa ayaa shahaada loo baahan sheegto faadarkiisi baad sheegaysaa anoo waqtiga ka faa'iideynaya hagaan waxaad ku sheegaysaa ilmaha hooyadii oo informationkii loo baahnaa in laga buuxiyo shahaadada n
halkii deganihiin beemna address game ka deganihiin lagala soo xiriir karaa dhutoole ka xaafad ay magaalada aad sheegtay ka deganihiin baad sheegi kartaa haraw rukran kelniya nationality xaqaan ku sheegina way dawatana qofku nationality-giisa sheegaysa contact number-kii lagala soo xiriir sheegi kartaa نمبر ما تكلم كتا إيميل لدي اللي ما تكلم كتا دوتنا أد ديتيلز بالله لاي ده مك شهادة ولا دري ديتيلز كيد ما قيبت أرم كيف صار دعسة ما قيبت أرم كم كانوا نماد إن السوق قلنا بيجكوجي أرم كي حاجة نحكار كلا حقتي السوق بيه ولا حاجة نحكار كلا حقتي نيو أبليكيشن يسكت السوق بيان كا أحبان لغوص سمين فري فايل لغوص سمين قيبت اللوك على هذا فري فايل كري قيبت الرتشكت كري إلى هذا هل كان نوتيفيكيشن كيف صار دعيا marka kii ugu dambeeyay imka tan sunaa ka sii daaya oo yani checkaraya wixiisii waa kan qofkaagu sii wayaan aan soo galiyay still pending status kii sii hagaas aad furaysaa saad ogaato information kii dhammaystiran hospital ku soo galiyay number koogii magaaladu dadan information kan soo galiyay dhammaad ayaga saa waa checkareena information kii ma kan checkareeno take action man leen dadan rimaa kuma ka bixinna oranno yani follow imka kala faalan ku qorna well done yani way u fahmish kisa tu saxsana dadna amba free fire mar checked qolba saad waragto update qofki marka wal shahaadis wal marka markan u daabacan kara qofki qoladi admin ku imkay daabacan karta shahaadadi xaganaad galisa certificate ba taawanta dan suudo in certificate ku noqdo dib u galo oka certificate kii ugu dambeeyay la iso verify gareeyay waa kan magacii iyo in la verify gareeyay waa ka hadii la verify gareeyay ma shahaado heli kartaa deetana fiicada dhameystir mad view gareeyna shahaado wadiga arkaya dootran waa print gareysan karaa halka hagaas aad ka print gareeyaan dootana taasi ku soo baxsa sidoo kale aadan ku noqdo xagga adminka waxa nari sidoo kale wuxuu sameyn karaa inuu soo saari karo isuceelis ama report inuu soo saari karo xog u soo saari karo intii la soo diwaan galiyay dad dootna waxaan hor karnaa kaas inta wanaana bottom ka report ka waxaan hor karnaa 10 sano 20 sano u dambeeyay ay soo saar dadkii la diwaan galiyay tiradoodii dhan ku soo saaray application-adi waqti baynu galinaynaa tirada xilliga ka bilaabantay ilaa xilligaas aan horanna in oo kale ilaa 2000 hor karnaa today oo kale aan ka dooran karnaa inaga waqti ka faa'iideynaa inoo harsan dootna submit wallet marka submit kareysay wuxuu noo soo saaray dhamaan application-iski 20 sano inta tiradaadu aad mar walba doortay report-ka inuu saaro oo dhameystiran inuu ku soo saaro application-kii intaasan gudaan ku soo gabagabeyn lahaa application-kaagu waa ush qabanay aad iyo aad u mahadsanahay kooxda Somali Coders barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknoolajiyada 2022 waxa iska kaashaday isla markaasina barnaamijka wada fulinayay wasaaradda isgaarsiinta ee tiknoolajiyada ee Soomaaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa halkan wadaayma doona dhamaan ba tartamayaashii nasiibkooda leh inay ka qayb qaataan barnaamijka tartanka halabuurka tiknoolajiyada waxa ku soo dhawaynaya stage-kan wada yimaadaan oo ku kulmaan saddexdii group ee ku tartamay barnaamijka waxaan jeclaynaa fursad siiyo saddexda kooxba qof oo hadal doona in aan weydiiyo dareenkiisa iyo fikirka caawa hamee kan caawa fikradaha kale la tartamay barnaamijka sida uu arko magacaagu ku bilaabay markaa bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdirashid Xuseen waxaan ka socdaa tiimka Saa'i Softi horta dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay waad waxaan la tartamayaa rag programisa oo la mid ah taakiibad yaabo waa bahdayadu waan u hoombaliyeenaya haduu iga badiyo saaxiibkay hadaan kan badiyana saas kale ayuu hanbaliyeen waa tahay waxaan challenge u dhiibto mid kale oo kamida kooxa kale tartamayay magacaagu ku bilaabaysaa oo aragtaa programmada habeen kan caawalkan tartanka kula tartamayso iyo kaagaadoodo intaba bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa la yiraahdaa engineer maxamed axmed qahira barnaamijkan waa barnaamij aad u muhiim ah waa barnaamij noo baahra mareeka badal afaan u xiraada waxaan la leen opportunity annu waxaan leeyahay Soomaaliland laftadeedu waxa noqotay land of opportunity ama waddanki fursada maadaama la soo bandhigayo fikradii iyo wixii ka dhex guuxayay iyo waxyaabaha aan sameyn karisay sidoo kale barnaamijkan wuxuu aad muhiim ugu yahay oo ka soo duxay maskaxa caafimaad qaba taasoo suurtagelinaya in ardaydu jaamacadu dadaalaan oo iyaguna bari ay ku daydaan arrimaha noocan oo kale oo ay sameeyaan programme ku waran wadno ka sii fiican dareenkaygu wallahi markaan cabiro aad buu fiican yahay taa horumar fiican baan leeyahay dhammaan waan wada salaamayaa wasaaradda
iyo dadka fikirkan ku soo maxday ee madaxda qaranka oo madaxweynuhu horeeyo assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh iyo bahda tv ga aad aad maasan tahay waxaan u dhibidnaa gruupka kale arday kamid Soomaaliga Cordoris ee saad arkaysaa marka qiimaysay fikirka soo madhigtay iyo caawa fikirka halka lagu qiimeeyo guud ahaan barnaamijka tartanka laburka tiknoolajiyada ee hadii aan ku soo dhawaado aniga magacaygu yahay Xiim Maxamed Yusuf wallahi aad baan u soo dhaweynayaa fikradaha aad ku quruxda badan lay walaaladii wadeen in waanan si goobad waanan u sii hambalyeynayaa waxaan leeyahay halka ka soo dadaalkiina kulli wax fiican bay soo bandhigeen in dareenkaygu wallahi aad buu sareeyaa maanta kale shucurteedu aad buu ka xasantahay dhammaan gudida sharafta leh iyo marti sharafta inagula sugan hoolkana aad baan u salaamayaa aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba waxaan idiin rajaynayaa saddexdiina gruub halka jooga oo caawa ahaa gruub aad isugu dhow islamarkaasina tartan xisabada u dhex maray in dhammaantiinba aad guulaysataan waxaan sugi doonaa natiijada guddigu halkan ay kaga dhawaaqi doono markay ay qiimeeyeen guud ahaanba wixii halkan ku soo madhigteen daawadayaal waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaanba halabuurka tiknoolajiyada ee barnaamijkan tartankan xisaab badan ka qayb qaatay bay kan caawana siweele waxa ay saddex kooxood oo kala ah smart solution saaci softi iyo sidoo kale somali corderis waxay heleen waxay mareen laba wareega hore oo ahaa in barnaamijkooda soo madhigaan kadibna su-aalo laga weydiiyo su-aalahaasina iska difaacaan guddida waxyaabay uga baxay waa la qiimeeyey labadaas si jeer markii u dambeysay waxay mareen message-ku dambeeyay oo ahaa in si practical oo ay tusoo taabsiyaa u soo bandhigaan adeegyada ay sameeyeen iyo software-yadii ay halabuureen waxaan dib u eegi doonaa aan jaale shaashada halkan dadka barnaamijkan goobjooga ka iyo inta kale telefishinada kala soo taabay inay arkaan qiimeyntii hore ee kooxahan ay kala heleen markii horeysay waxaan ka bilaabi doonaa kooxda Somali Cordoris waxay heleen qiimeyntii horeysay bandhigoodii hore ay soo bandhigeen 180 dhibcood marka qiimeyntii labaad lagu sameeyay istifaaceena waxa uu kordhay tiro kale waxaana gaadheen 203 halka kooxda kale iyaguna saaci softi qiimeyntii horeysay bandhigii horeeyay barnaamijkooda soo bandhigeen baa heleen 107 isbeddelkii dambe ee su-aalaha difaacana ay ku heleen 107 halka waxa iska bedelay iyagana dhibco kale u kordhay waxa ugu dambeysay kooxda kale soo smart solution oo iyaguna qiimeyntii horeysay bandhigii horeeyay ku heleen 205 qiimeyntii labaad ee difaaca su-aalahana ku helay markii la isu wada geeyay 202 waxaa hadhay gunaanadkii iyo gabagabadii natiijadii u dambeysay waxaan eegi doonaa saddexda kooxood oo halkii ay ku kala baxayeen kooxda waxaan u yeedhi doonaa kooxda Somali Orders ayaa waxaan jeclaa guddida inaan farta ka saaro kadibna Bright Hill-ka ay sameeyeen iyo barnaamijkaas oo dhammaystiran ugu dambeyntii dhibcaha u dambeeyay siinayaan waxaan ka bilaabayaa Dr. Cidrus Cidrus kooxda Somali Cordoris maxaad siisay markaad aragtay barnaamijkoodii iyo bandhigii practical-kii sameeyeen kooxda Somali Cordoris markan eegay si ay u soo bandhigeen system-kooda iyo su-aalaha ay uga jawaabeen waxaan ku darsaday shan aad baad mahadsan tahay waxaan eegi doonaa engineer Farhan maxaad ku kordhisay barnaamijkii practical-ka halkan soo bandhigeen abiskooda system-ka nidaamkii u mareen markaad aragtay markii hore waxaan siiyay konton imikana waxaan ugu daray shan waa 15 laakiin recommendation ahaan waxaan soo jeedin lahaa marka la diiwaan gelinayo ilmaha waxaa la gelinayaa nationality-giisa iyo magaalada ku dhashay imika waa textbox waa meel wax lagu qorayo marka Hargeysa waxaa loo qori karaa siyaabo badan oo kala duwan hadhowna lama ogaan karo imisa qofba Hargeysa laga diiwaan geliyay ama nationality-ga kale Somalilander maybe in dadka qaar si kale u qoraan maybe qaar inay gaabiyaan qaar dheereeyaan marka recommendation-ku waxa weeyaan drop down wax la yiraahdo jira drop down isticmaal waxa ku jiraan liiska magaalooyinku waxa ku jiraan liiska nationality-yadu marka si aan hadhow si hadhow analysis fiican loo samayn karay waa iga recommendation marka 15 baan ayaan gaarsiin aad oo maashatay Cabdiraxmaan Cali Xirsi kooxda Somali Cordoris maxaad siisay markii hore 3-4 labana waan ugu daray 5-4 aad baad maashatay ugu dambeeyti kooxda Somali Cordoris waxaan weydiinayaa Cabdirashiid injineer Cabdirashiid bal qiimeyntii u dambeysay muxuu siiyay Cabdirashiid qiimeyntii ugu dambeysay waxaan siiyay 6 waxaan ugu daray 5 waxaad ugu dartay 5 aad baad maashan tahay waxaan jeclaynaa saacad ku tubtaan kooxdaasi waxay dibtay waxa kor soo kacay Marcus kala ayay heleen dhibcooda kor bay soo kaceen waxa ku xigtay kooxda saaci softi oo iyagana rajaynayeen dhibcaha kordhaan waxaan ku wareejinayaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Cabdiraxmaan kooxda saaci softi qiimeyntii hore siisay maxaa iska bedelay maxaad ku kordhinaysaa maxaa si kaaga baxay anoo weli daba socda qaybtii dhirta waxay ku soo dareen qayb labaad oo duurjoogta ah marka anoo runtii ku dhiiri gelinaya duurjoogtu ma aha xayawaanka waaweyn ee socda xamaaratada ka mid ah shay kasta oo nool dhulkeena
in la diiwaan geliyo ay runtii u baahan yahay anoo marka component kaana eegay waxaan ugu daray 10 kale waxaan runtii ma aragtay kula talin lahaa laba gabay oo nin cali mooga loo jira Allahu xaristo awaanaha u tiriyo midna dhirta midna xayawaanka inay aad u raadiyaan waa dictionary caadiya oo shay kasta oo inta badan maarta dhulkeena ku nool ama dhirta ka baxda oo si fiican u soo ururiyay marka 10 baan ugu daray aad baad maashatay engineer Cabdi Rashid kooda Saacid Softi maxaa qiimeyntaadii hore aad ka bedelaysaa qiimeyntaydii hore waxba kama bedelin wax dhibca kuma dhalin wax dhibca oo dheerad ama seenna sidii hore aan ku adkay waa tahay een Aydruus doktor qolada een teamka Saacid Soft een waxaan rajaynayaa tulooyinkii ay siiyeen gudidu inay qaataan oo ay focus kareeyaan qaybta dhirta marka systemkoodii eegay waxaan ugu daray shan marka waxaan qorsheeyay 4 qonas ugu dambeeyay dhibca halkan ay ka sugeeyeen waxa weeye oo gudida kamida engineer Farhan kooda Saacid Softi maxaad ku kordhisay Saacid Soft horta markii hore 50 bay ahayd shan baan ugu daray 6 waan ka badin lahaa hadaan arki lahaa sawirro dhir iyo macluumaadka dhirta marka halka ay laawina focus kareya shan baan ugu daray 6 aad baad maasantii waxa jira saaxiibka loo tumo dirtaba dhabcoodi kor boosi ka ayaan uli natiijadii guud meena gaarin waxaan qiimeyntii saddexaad maray doonay iguna ka hada soo smart waxaan jecelay inaan u weydiiyo xubnaha gudiga halka fadhiya doktor Aydruus baan ka bilaabi doonaa Aydruus soo smart laftigooda dhibca hore aad siisay labadii stage hore soo maray stage guud dambe maxaad ku kordhinaysaa soo smart waxay soo bandhigeen system aad weyn oo qaybta imtixaanaadka iyo wasaaradda focus screening markan eegay systemka ay soo bandhigeen iyo features-kiisa waxaan ugu daray shan aad baa maashatay engineer Farhan waxa jira barnaamij hore oo suuqa ku jira oo la isticmaalo waxaan u soo jeediyay inay waxyaabo badan oo lagaga dooran karo samayn karaan waa barnaamijkan aaminsanahay in uu yacni qiimo badan u yeelan doono dalka ardayda iyo jaamacadaha iyo shirkadaha laftooda markii hore waxaan siiyay 15 waxaan ugu daray 10 waa 16 aad baad maashatay Cabdiraxmaan Cali Xirsi barnaamijka markii aad eegtay soo smart ay soo bandhigtay iyo practical-ka ay sameeyeen maxaa iska bedelay natiijadii runtii barnaamijka markii aan eegnay waxay soo bandhigeen wax runtii aad u macquula oo hadda imanka yar laakiin haddii si fiican looga sii shaqeeyo siyaabo kala duwan iyo dad kala duwan runtii ay isticmaali karaan oo xogo kala duwan oo ku saabsan dadka ardayda iyo statistics-kooda iyo darajooyinkooda oo dad kala duwan isticmaali karaan maaragtay soo bandhigaya marka shan baan ugu daray waa tahay aad baad u maasan tahay waxaan u gudbayaa Cabdi Rashid maxaad siisay adu kooxda soo smart ugu dambeeyay markii aan eegay demonstration-kii ay soo bandhigeen soo smart iyo waxaan rahday barnaamijkoodu suu shaqeynayo waxay iga muuqataa in uu yahay barnaamij dhammaystiran oo lagu shaqeyn karo kana jawaabay baahidii wasaaradda iyo qaybta imtixaanaadka marka waxaan ugu daray shan lixdan baan markaa lixdan dhibcood baan siiyay aad baad umahadsan tahay waxaan rajaynayaa daawadayaasha barnaamijkan shaashadaha telefishinada kala socda inta iyo hoolka ku sugan xubnaha guddiga tartamayaasha iyo sidoo kale guud ahaanba inta barnaamijka la socota inay halkaa ka dheehanayo durtaba sida isku kordhisay iyo sida isku bedelay si natiijadii qiimeyntii hore halkan ay ku haysteen kooxda Somali Cordress ayaa ka bilaabi doonaa oo iyaga halkan qiimeyntooda ka dhacday markii dhibcihoodii u dambeeyay the last uu dambeeyay natiijadii la isku wada geeyay waxay natiijadu soo baxday 220 waxaan iyagana u gudbi doonaa kooxda kale ee Saacid Softi oo iyaguna qiimeyntii u dambeeyay practical-ka laftigooda ay wax iska bedelay tirooyinkii hore haysteen halka markii hore ay ka heleen 170 markii labaadna 790 ka heleen ugu dambeeyay natiijadii u dambeysay waxay heleen 217 aad baan u hambalyeynayaa waxaan u gudbi doonaa kooxda u dambeysay ee hayd Soo Smart Solution oo taagnaa labadii qiimeyntooda hore meel ah 205 iyo meel 220 dhibcoodu aad ayay u kordheen aad bayna isu bedeleen waxay gaadheen ilaa iyo 245 waan dhammaantiin waan habaleynayaa saddexina tiimba waxaan jecelahay afkooda in xubin gudida ka mid ay kaga dhawaaqi doonto guuleystaha habeenkan caawaa halkan ku guuleystay
دكتور عيدروس ayaa jala caawina siino in uu saddexda group kala saaro kadibna uu ku dhawaaqo guuleysii uu dambeeyay caawina sib kale inuu guuleysii go dhamaantood baan rajaynayaa inuu guuleysteen عيدروس oo ta dhamaan teamka caawo tartamay waan mahadnaqayaa een muhiimadu ma aha een halkan marka ku tartantaan wixiin way xuniin wax weeyaan muhiimadu wax weeyaan systemku markasta wuxuu baahan yahay improvement buu baahan yahay in wax laga sii bedelo marka een waxa rajaynaya inaydan niyad jabin laakiin aydan xayda la ka sii wadaan oo aad xayday een suuqana eegtaan sidoo suuq systemkii u gali doono een teamka guuleystay wuxuu noqonayaa smart solutions maxaan ku dooranay waxaan ku badanaa markaynu qiimeynta sameeyno waxaan eegnaa problemka la xalinayo halkiisa markii ma la gaari karaa marka systemka aanu garano inu markiiba saameyn ku yeelan karo maxaa hayday bulshada ayaanu dooranaa marka caa waxaan dooranay smart solutions oo neri markiiba xalkooda waa laga tuna kal xal degdeg ah ama xal rasmi ay gaari karaan oo halkii Saudiya ay gaari karaan oo wasaaradda waxbarashada uu anfici karaa sababtaas aan ku dooranay laakiin dhammaan guud ahaan timiska waan mahadnaqaynaa oo mahadsantiin aad baad mahadsanid Cabdiraxmaan Saxaafada Kuleyaa waxa jaalay in gunaanadkii gabagabada ee shaashay la wadaagi jirnaa xubnaha gudiga ee professor Mwarig Ibrahim Mar oo ahaa suudubarada barnaamijka iyo gudoomiyaha gudiga ayaan ku wareejin doonaa mikrofoonka ugu horeen waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada iyo runtii in agaasimaa waaxeedka u xil saaran barnaamijkan dhinac wasaaradda waxaan kala u mahadnaqayaa Premier Bank ee waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa maxaa hay dhalinyarta qiimaha badan barnaamijyada aadka wanaagsan soo bandhigay waxaan markaas runtii u sheegayaa in dhamaantood guuleysteen kol hadaad wax qabsatay oo wax sameysay horta waad guuleysatay taa weynad ogaataa in dhirigelin uma anagu wadiin sameeynaa dhirigelintuna mid dhamaanaysa ma in caawa wax su'aalo ma wadiinaya tiimka su'aalo runtii way ka jawaabeen sidaasan ku soo xadeena barnaamijkeena aad badan maasatiin wa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa barnaamij lagu talagalay in lagu dhirigeliyo dhalinyarta halka dhiga barnaamijkan waxa weeyii in la dhirigeliyo dhalinyarta halabuur kale ee dhinaca tiknoolajiyada waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa halkan aan jaleeynaan magacyada oo marka la dib ugu dhawaaqo professor Mwarig Ibrahim Mar oo ah iskuud barada barnaamijka iyo gudoomiyaha gudiga dr عيدروس maxamed ibrahim engineer farhan aadan haaruun abdurrahman cali hirsi buraale engineer عبدالرشيد محمد اسماعيل oo dhamaantood baa gudidii kala duwaneed ee halka waqtiga dheer ku bixisay in ay kala saaraan ardaydaasi oo dhamaantood soo bandhigay barnaamij aad u qiimo badan runtii aad isugu dhaw culays badan oo ka galay sidii hawshaas loo kala saarla waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa sawir qaadayaasha barnaamijkan oo kala duwana kuwa muqaalada timinaya qaybta codadka iyo dhamaan baahlooda kala barnaamijka qayb qaatay barnaamijka la xisaabmado kala mid ah koorinta ku kulmayno waa dhamaan baahdi ka qayb qaatay barnaamijka halabuurka tiknoolajiyada ee sanadka 2022 ود كو دافي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته بني ادم كوبا بلوغي سي هوري وحباه قب برشي بوكي يو كغا بوكتي باقي نوا برشداد دوينها باقي نوا برشداد دوينها الا باهيا يو لبلاريا الا باهيا يو La ballaria, eh.